haween iyo ragba waxaanu ka midaysanahay oo aan ku soo horjeednaa nimanka gobolkayga duulaanka ah ee araarayda ganacsatada danyarta ee magaalada Cirigaabo ayaa saaka gabi ahaanba xulay meheradoodii ganacsiga iyadoo taa beddelkeedana ay isugu soo baxeen mudaharaad salmiya oo ay kaga soo horjeedaan ganacsatada araarida ah ee ka soo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya kuwaasi oo ay sheegeen inay ka qabsadeen goobihii ganacsiga waxayna sidoo kale cabasho xoogan ka muujiyeen inay dowladda hoose ee magaalada Cirigaabo ay ka rartay goobihii ay hore ugu ganacsan jireen sidoo kale bakhaaro ay dowladda hoose ee magaalada Cirigaabo sheegtay inay u dhisayaan dadka danyarta kuwaas oo ay sheegeen in lagu wareejiyey dad kale halka qaarkoodna xidhan yihiin waxayna sheegeen in barasaabka gobolka Salaag iyo Maayirka degmada Cirigaabo ay u gudbiyeen cabashadoodan balse ay waxba ka qaban waayeen iyagoo fariin halkaasi uga diray xukuumadda Soomaaliland halka waxaan ajendaha maanta aan ka soo jeedinay oo aan kaga hadlaynaa qodobada maanta halka dadka oganaya waa dadkii shacabka dhalinyarada dhalinyaradu waa dhalinyaradii markii hore taariibayaasha aanu ka soo baacinay oo aanu u samaynay inaanu ganacsi iyo shaqo u samayno intaa ka bacdi markaanu shaqo abuur samaynay oo aanu population badan aanu dadkii u samaynay xaalado badan ayaa nagu dhacay lambar kow ma haysano wax hal ah ma haysano meel fiican oo aanu ku ganacsan karo ma haysano meel aanu populationku iyo dhalinyaradu ay ka sinaadaan waxaan codsanaynaa dowladda maayirka bara saabka iyo wixii ay qusayso in maamulka dowladda in naloo sameeyo meel aanu gallo oo madax bannaan gobolkii gudihiisii dhulkii bannaanaa iyo dhulkii wax laga qabsanayey iyo dhulkii aanu ku xero lahayn maanta aanu ama kiraysan lahayn ama geli lahayn iyadoo ay ku jiraan dad dheeraada oo ajnabi ah oo gobollo kale laga soo duulay iyadoo taasoo maanta lagu raacsan yahay sida aad iyo aad baanu taa uga qaylinayna aanu joognaa meel bacda maanu haysano meel aanu ku ganacsano iyo meel aanu fadhiisano midna waxaanu wareegaynaa gidaarada reeraha marka waxaanu doonaynaa in aanu nala siiyo meel aanu ku ganacsano oo rasmi ah gaar ahaan haddaanu dumarka nahay bacad anagu ma wareegi karo waxaanu doonaynaa bayd aanu gallo oo si rasmi aanu ugu ganacsano waxaanu kaga codsanaynaa dowladda sharafta leh ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaanu halka u nimi oo maanta ka mudaharaadaynaa oodka ugu soo baxnay oo u hoganaynaa oo horeba u hoganaynaa waxaanu nahay ganacsato waxaanu u shaqaysanaa caruuro yaryar agoomo caydho xoolihii ka dhammaadeen ma haysano meel aanu ku gabalcsanno waxaanu doonaynaa bacadka in nalaga xereeyo oo meel aanu ku ganacsano naloo sameeyo halkan aan shucuurteeda ku muujinay dadka bacadka fadhiya bacadku hayo ee dhalinyaradii gobolka Sanaaga halkaas bacadku ku hayo waxaanu ka dacwoonaynaa waanu dacwo ka nahay araare oo haysata dhulkii macnaha rukubadii magaalada ee dhaqaalaha ka soo baxayey oo aanu ka dacwoonaynaa mid labaad waxaanu aanu dacwo ka nahay shan sano aan halkaa fadhina bacadka waxaanu la nooma qabto sidaa darteed cidda qusayso wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowlada hoose iyo meel walbana waana soo marnay yarkeedii haddana waxaanu dacwoonaynaa dowladda sare horta haddaan dhalinyarta gobolka Sanaag haween iyo ragba waxaanu ka midaysannahay oo aan ka soo horjeednaa nimanka gobolkayga duulaanka ah ee araarayda maanta waarta waxaa halkaa hooyo bacad fadhida waarta waxaa hooyo halkaa cadiban waarta waxaa halkaa hooyo heedhe ubadkeedu soo shaqo tagtay oo maanta bacad ku laayay oo bakhaarada naxray in loo dhisay cashuurta maxaa laga qaadaa waxa la yiraahdaa lagu wareejinaya suurtagal noqon mayso annaga hooyadeeda halkaa fadhida oo bacad kaa fadhida cashuur baa laga qaaday magacii baa laga qoray waxa la yidhi hooyo meel baa lagu dhisayaa hadhowna araarayda lagu wareejinaya suurtagal noqonaysa annagu haddaan nahay dhalinyarta gobolka Sanaag waxaanu ka midaysannahay rag iyo dumar in aan gobolkayga xorayno waxaan u tagnay maamulka bare saabka iyo maayirka waraaqaan u geynay waraaqii waa nagala mareereen waa ka lexleexdeen waxaan lehnay haddii saasi tahay maamul dee waxaa ku heshiinayno gobolka hadda wax ka qaban weydaana wax ka qabanayna nimankaa ku soo duulay gobolka ee nagu soo duulay ee wadda ka qabsaday nimankaa doonaa in nalaga saaro oo nalaga saaro areerada nimankaa areerada in nalaga saaro ayaanu codsanaynaa cid allaale ciddii ay qusayso in laga saaro nimanka waxaanu maanta ka mudaharaadsanahay oo aanu isugu soo baxnay inaanu muujinay shuruucdayada annagoo fadhiinay muddo shan sano ah bacadka weliba gidaarada dukaamada dadku ganacsanayo gidaaradooda annagoo u geysanay maamulka gobolka ka codsanay inay meel hadhana siiyaan gaar ahaan aanu u geysanay waraaqo aanu u garaacno bare saabka iyo maayirka gobolkaba u geenay taasoo ay maayirka iyo bare saabkuba ay ka warwareegeen waxaanu leenahay dacwada weyn cidda ay khusayso wasiirka arrimaha gudaha waxaanu ka codsanaynaa arrinka
inuu naga ajiibo sadexaad baan sandaqadihii aanu haysanay naga ka dumiyay wax la yiri waxa la idin dhisayaa aqalada nalomana dhisina maxaa weli qafilay maxaa naga qadiyay maxaa qoraxdiina dhigay hay'adaha bixiyaa la yiri lacagta aanuna waa naloo ku gargaarayay maxaa weli halkaana joojiyey qodobka kale aan ka hadlay waxaa ka mid ah RR-eeda oo magaalada gobolka qabsatay oo meel walba haysata waxaanu doonaa inaan ka saaraa waayo Soomaaliland labo yay oran xamarna ma doonayno haddana heer xamar ayaanu u xidhaynaa dalkii Soomaaliland labadaas iskuma ay hesho سعيد موسى فرح سيد قرباوي بدع ستيفي عيري قابل